waxay <muchy> tiri mar alaale iyo markii aan islahaa haddaa ninkaagii nolol farxada la ha, bilaabanee maadaama markii ay aqalgeli rabteen oo maalinkuu guurkiina dhacaayaba aa shil gashay oo lagahaagii beeshay oo indhahaagii beeshay saanaadadher ka bacdi haddaad ninkaaga nolol la wadaaga ayaa waxaa ii bilaabatayay tiri nolol ruxbiya gabar un baareer aaqireed ah i imaato isaga markuu musquul galo sariirtae dhinaca kasoo fadhiisanee way i kicinee way i ceejinee guriga markii laiga kala tago nalka danzam intuu dhaho ay e keligeed isu kay muujine mararka qaar iyagoo dad ila joogaan ey iskay tusee akhiiran waxaan ii fashilmatay tiri sir naxdin leh oo kuku saabsan ku saab gabadhan reer aakhireedka ah ee marwalba aan arkaayo kadibna

waxaa ku dhacday qiso aada u murug badan aadna u xanuun badan mararka qaar dadka dad noogu dhow ama ehel ama asxaab nala ah waxaa laga yaabaa cadow aynan fileynin inaynugu yihiin nasriin qisadeeda waxa ay ku bilaabatay waxay tiri hooyaday iyo aabahay waxaan u ahaa keli wax walaalo ah bayaraate ilama aysan dhalan waxaa la igu soo koriyey tiri nolol dallac siin ah sidoo kalena waxaan ka dhashay tiri famil kani ah bimacnal kelima waxaa guriga nagula noolaayey tiri oo markii walaal la dhaho aan walaal ka xigsan jiray walaashay adeerkay dhintay uu dhalay geeridii adeerkay kadib weliba walaashay xilligaas aaday u yareed waxaa lasoo wareegay nolosheeda oo kafaalo qaaday oo yiri anigaa korinaayo aabahey aabahey wuxuu ahaa nin shirkada waaweyn leh dhaqaale ah leh hooyadayna waxay ahayd hooyo guri joogto ah ilaa waxaanalasoo gaarsiiyey aniga iyo ina adeertay inaan jaamacad ka baxno ina adeertay markii dabeecad ahaan la fiiriyo waxay aheyday tiri nasriin qof iga ad adag oo iga karti badan waayo jaamacadda markii aan ka baxnay sanadkii ugu dambeeyey isla markiiba walaashay waxay bilowday ina adeertay in ay shaqeyso aniguna waxaan iri waa inaan marka ugu yartahay ama nbil am abildxbitrb abbina abad mara dhowrbilood nastay ay abbilab in iraado aab niga cimrin aha dibdaaanaha nadakala barati ha kasaqyssi br mustaqbala iy reer iywadan alawraab xgwlimaaana nasan hadeer jaamacad kasoo faradhaqday oo jaamacadii dhameeya ii kaadii wuxuu igu yiri walaashaa hiblaayabaa waa taasaa waanaa karti badan oo shaqeyso oo kaala arag ah adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in aan hadalkii aabahay ahaa inaan qof karti badan ooagolabadeeda lagood ku istaagto inaan noqdo waxaan bilaabay inaa shirkadii aniguna ku biiro shirkada marka aan ku biirayey ayaa waxaa dhacday in intii aanshaqaalayaasha kormeeraya aabahay wuuu iga dhigay mudiiradda labaad ee asaga markii la dhaho kusoo xigto ina adeertayna waxay aheyd midda seddexaad waxaa jiray nin ay ina adeertey iyadu shaqada keentay oo arday aan isla ahaan jirnay oo aan ka yara shakiyey aabehe ayaan u sheegay markii aabehe uu kiis baarana wuxuu soo ogaaday lacaga badan inuu shirkadda ka lumiyey oo qaab sharci darraha ay ku baxeen gabacdi aabahay waa uu ila tashtay tiri wuxuu ugu yiri gabadhaydii nasriina ninkan waa aan ka shakiyey shaqadana waa aan ka buraa waxaan eriyey tiri aabba biraaxtigaaga sidii ayaa ninkii looga buriyey markii ninkii la buriyey ayaa walaashay in adeertay io imaatay waxay tiri dhegeyso wixii horta sii galayay iyo wixii soo baxaya

aana shaqa ku lahayn hadalkaasi aadow i dhaawacay waxaa iri aabaha aa kuriye gurigiin ku korta shirkada dhinaceed ka shaqeysa maxay isku faquuqee adigu kabacdiya waxaa dhacday in sidii wiilkii shaqadii looga buriyey then waxaa dhacday wiil kale inuu booskii wiilkaas uu ka baxay inuu soo dalbaday aabehyuu u imaaday sidii ayuu aaba ku aqbalay wuxuuna kamid noqday shaqaalaha shirkadda

walaayihimagaa iri waa iskala soo cabi karnaa wax mushkilada habayaraatee malahan wuxuu ii sheegay wiilkii inuu ila dhacay iga helay oo nadariyaadka u fiirinaayana ay ahaayeen ka helitaan kabacdiyaan fiiriyey wuxuu ila ekaa qof muxtaram ah aniga laftirkeyga waa y cajabiyey tiri waa aan soo dhoweeyey halkiya waxaa nooga bilowday xiriir xiriirkeenii muddo markuu socdana wuxuu isku badelay jacayl qofba qofka kale uusan ka maarmin waaga markuu noo baryey shaqada aan soo galnaba in labadeenu aande inta waqti isku helno isi salaabno kafeyga isla soo cabno waqti kaal araga isla qaadano ilaa ugu dambeyntiina wuxuu isoo bandigtay inankii ama wiilkiitiri nasriin guur wa aan ka aqbalay aabaha ayaan usoo sheegayhan dhahay wadada saxdaahaad iisoo mareysa o yiri waaba inta aan rabo aabahe ayaan utagay waxaa ira aabe macaane wiirka intaasoo bilood nala shaqeynaye ee adigu aada shaqaalaysiisay aniga iyo isagu aabo waa iska helnay marka wuxuu rabaa inuu iga kaasoo doonto aabahay wa uu diida ma isku qalantiin see macaquul ma ahan qaylu afka i furtay tiri waxaan ku iri tiri aabe adigaa igu soo tarbiyeysa oo igu soo korisay dadku sidaas labadaas farood oo kale inay wadayihiinoo see ma yihiin qof faqri o qof taajir in wafariy u dhexeynin mida kale aab waxaigusoo tarbiys miydnwadanleedaadigmiy ku daqmayaain dadk aaqaarnaysid qaarna soo dhaweysid kabadwu yir aaal rt aabe xataa gabaha adeerka u dhalayo aniga weligeen iyo allehee nooma aadan kala heelin ninkaw raby mardabewu yiri waa ugu wacay maalin maa u balamiye wuxuu yiri wiilkeygiyo soo dhawoow aniga waxaan ahay nin qaniyo magaalada dhinacdhinaclaga yaqaan macruuf ah gabadh ya ku jeclaatay jeceelka soo bandhigat iyo guurka waa ku siinaa laakin wixii aroos iyowii guriyo la dhigaya dhan aniga fooqaygawawiii aawoodila imaa waayuhu yiri aabaha wuuu isuukay dabariday guri indha daraandar ah gurigiiu dhinaciisa ka dhigay hoteel weynu ii kireeyey lacaguu wiilkii ku farjiyey wax alaali ibuxaarabtiin samaystuu dhahay kabaxdi a in adeertay maqashay markaasay tiri alfa mabruug horta waa ka xumaha inaan adi kaa maqlin oo adeerkay ii sheegay cadow maa ii malaysay maxaa iigu sheegi weyse markaasaan waxaan ku yihaa baay waa kuu sheegi rabay markaasa igu tira aleyleh nin fiicanaa heshay wo u qalmaa inaa guursatid marka waa kuu hambalyeynaa si min qalbiya inkastoo adi aadan ii soo sheegin kabacdia waxaan ku irie tiri walaahi inaan kuu sheegaan rabay markuu guurkeyga aaba conferm dhaho aabbaan xoogaa waxaan ka baqaya inuu igasoo horjeysto marki horena waa igasoo horjeystay markaas tiri inaan ku taageere xataa lama socotid adeer wuu ii sheegay ninkaas inuu kusoo doontay waaan ku iri waa nin fiican gabadhaada waa u qalmaa lacag qofka laguma doorto waa nin kan ah waa nin shirkada sa aragta kuugu dabarido markaa aniga laftirkeyga kaalin inaan ku leeya guurkaaga wariyo waaad uma heysida umaleyna adgu intaas marktiri e uga mahadceliyey maadaama ay e isheegta ina aababa kutiri ninkawmudanaa laguursadoadgu kabacdii arooskii ayaan isku diyaariyey maalinkii la balamay in maalinkaas u meerkygu dhacaayo urigagoooonttmeerdhacay otel la aady tir xili galab ah saaxiibke iyo aniga gaariyaa isla saarneen tiri aabe iyo hooyana gadaalay saarnaayeen waxaa kaloo dhacay tiri ayada iyo wiil kale oo qaraabo aadahana baawuray isla saarnaayen waxay tiri anagoo hoteelkii nasriin u socono ayaan halmar waxaan kawar helay tiri shil gaari inaan galna aniga horta waxay tiri waxaan indhaha kala qaaday anigoo isbitaal joogo oo waxay tiri dhinac walba faleeba iyo adduunye iga xiran yihiin waagaa igu barye tiri indhihii hadaan kala qaade waaualurway tiri indhihii horta waa beelay tiri waxaan kaloo codkooda maqlay markaan hadal maagay ninkaygii iyo waxaa kaloo ilahadlay tiri in adeertey waxaa tiri aabiyo hooyo aaway ayagana isbitaalka may ku jiraan ma dhaawacmeen وحال ويريتري <applause> أبها يهوي ذا الله أن حريستو بارتيان برورت برورت هذا نوع حريتري ما يدل أركاي دهيج محاكو دعي وحال دهيتري إن دهنا وا بشي لوجهنا وا عاد بشي ومسع كرتيب كبعديان برورت برورت نكيجة إيه ما ذي تري مركز سوق دل أوي أنا جا جرب كاجة وحنكو ريتر إغلى ح إغسكو بينها إيش يجن قلبي جي هذا سوق قاطع وحول بوجرو

wiilkii qabay e oo um aanba guri ugelinoo aan indhabeelo luga beelay iyo gabadhii ina adeerteey aheed maalin maalmaha kamid ah ayay isbitaalkii dhorbil kabacdi iga soo saareen waxay walaashe igu tiri waaa kuqabanadeertey guriga gusoo celiyeen waxaan kuu qaban doonaa gabar kuu shaqeyso oo meel walba oo aarabtidna baabuurka ku jijiidaw aarabtidna kuu qabtoiyo waxaa la <muchana> dhahaa darawal darawal oo asaguna meesharabtiin idingeeyo waayahandhahay tiri sidii aya waa ku mt gurigeygii ninkgbbnyadisosday ku joogeen wuxuu waqtigii isku raba maalin maalmaha kamid ah waxa tiri nasrin waxaa la gaaray gabadha in adeertay inay tiraahdo

ayaa lai wadaye tiri kabacdi meeshi xaflad geeyeen mee xala dhc ka aragahamar wawaay tiri ninkeygi iyo walaasha kabacdiwaxaa imaaday tiri markii laisoo wadaya a soowadanik darala bes oo gabadhii icaawineysay oo m barsrgdejinsmara qaban oo raxme lagu magacaabayey guriga markii aan kasoo baxeynay

adigu ka bacdi labadoodiiaan waayey tiri waxaa kawarhelatrwiil n adeerkah ootr darawal i ahaayo isoo waday gaarigii isoo saaray jidkii anagoo marano awaaamaqlay tiri cod iga dabaqeylinay aaaadirqofawa meel fiiriyawy ninkygii wse ina adeerte intay aadeen ninkii darawilka wuuu yitrma aqaaniye gurigai aadana gurigii hadii aan imaana hadana gabadhii raxme aheed ee i shaqeynysa ma joogto islaasgwedi gaba araxmo suuqa iyado aada ay wardambeysay ma ogi meeshay aaday marka waxaa laga yaabaa waa ay soo noqona isdeji markay soo noqoto inay bal ku sheegta meeshay aada waayahay

way wadeene tiri isbitaalay i geeyeen kabacdiaa qaliin la igu suubiyey indho qofkale indho qofkalema shaqeeyan qisadasaas anig kuli kusoo dhegeyste indho qof kalea la i geliyey tiri kabacdi labadeed lugood hadana muddo kadib waa aan ku istaagay tiri anigiyoo fay ah ah isbitaalkii la iga soo saaray tiri isbitaalkii markii indhahii aan fay dhahayo laguhin ii fiican yihiin ayaa maalin maalmaha kamida waxaa soo hor istaagtay tiri keligay qolka nu ku jiro gabar isla nafsu gabad i ii shaqeyneysa ah oo ayada dhan waxay tiri aa ka cabsanaysi arageeda aasey waxay u qeylaya tir dhagaha siday kula xanuunayaan sa halmar alki qolka lagu damiyatr nig qolkii dhaqtarka ku jiro halmaraan qeyriy tiri wwww

wuxuu ugu yiri tir ada kadib nool noo bilaabane farxad iyo reenreen iyo nimcaan ku noolaan doonaa waa kaasaa xabiibtay hadda soo dhawoow lugahaagina waa ku istaagtay gacmahaagina waa ku istaagtay waayaha i tiri habeenkii saqdhexe markii la gaarey tiri oo ani isagii isla huridno anaagi isoo dul istaagtay tiri nafsuu gabadhii asey halmar meeshiio dhan mugdi keligeeda arkaaha tiri oo ayada dhanbahal u eg aase keylinahatirianile qeyladeeda maqlaayo intay cieja tiraq igu siisay ayaa waxaa dhacda tirinaa ninkaygii u qeyliyo wwww ilaan isagii masquul u kacay tiri qeyladeedii kusoo bixisaa wax ila jooga maleh aasaa iriyey tiri raxmaan arkay ayadaa inta ii mareysay waa aan ujeeday aas iriye tiri uudbileyso kabacdi in adeertena guriganala joogtay gurigii aabee hoyada a ka dhinteen oo qasrigii hayadan joognaaye in adeertias dimaataasay gu qaylisay adiaqiiran waa waalatay marwalba gabadhya arkaaha leedahay gabadhaas way dhimatay isbitaalka waa kusoo aragtay intana waa ku aragtay maxaawaay waadi keligaa arkeysid oo anaga le arkayno wallaani waa arkaa waa cabsanaa waa aase ayagiyo ilad jooga

ninkiiay ku qaylisaytiri hebel akhiirantan way waalatay dadka waa waalan meeshoodaa la geyna kabadia waaa stri bal aamus hadana habeen ano keliga guriga jooga oo labadoodib iga maqan yihiin a i imaate aasewaxay trt inindhhegeysi aniga dambiaa iga gashay tr indhehegeysi acuudubilaah waana gabadhii oo aan caadi arkaay marka hore tiri kabacdi halmar acuudubilaahiwx isku badalaay tiri wax aa ka cabsanaysid oo lugaheeda io dacmaheeda indhaheeda iyo wejigeeda aadandhaab u dhamaystirikarin halmaray faxfadanawabaxtri koraankasoo carar tirihoosmarki usoo degtay sabaany tirihorjoncncaaa horjoogaaabadi ayaawaaa bilaab trdblcudbileysto saydaanka iska naaro saa markasta wala joogtaa labadan ismatusto maalin hadanawaadhacdatrninkigaabaxne shaqadaa u socone saqada hadaan usocnay tiri baabuurka ayaan wada saarneyne qeybta gadaale ayaan boors dhigttiri boorsadayan laalmaage dhinaca jambiga agtiisaba fadhiday tiri hal maraa baabuurkii waxay tiri anaa wadee shilgeli rabay tiri waw baabuurka gadaalay saarantaha waww kabacdi ayu gu yiritiri sida walaashaa sheegayso akhiiran waa aada waalate kabacdiaa waxaa dhacday tiri gabadhan waxaa la iga keenaytiri gobol in gabadhii aan u galo meeshii uu ku dambeysay maadaama ay dhaheen oo ay marka ugu dambeysay aan su-aalo aawo raxmo intii ku dambeysay raxma shaqada way ka tagta ciddeed aado hooyadeed xanuusan aga dhaadhiciyeen gabad iya waxaa baaris ugalay tirtan raqamkeed say ku hesha iy inaa mobiilkeed int ka xado baaris u galo aqiiran waxaa helatir raqamka hooyadeed waa aan wacaye tiri waxaan rabaayan ku dhahaytiri inaan ku imaado oo kula kulmo waayahay igu tiri gurigiaa ugu tagay waxaan ku iriye tirhooyowaxaa u tagay tiri maskiin ah oo duruufka muuqato markaas waxaan ku iriye tirohooyo waran waa wareystay waai sheekeystay aawey gabadhaadii raxmo gabadheydii raxmo shil gaariey maalinkaas ku dhimatay wiilkii oo xataa waxa ay caawiyo oo hadda odaygaaga noqday marka waa ay geeriyootay saas miahaa waxaan soo ogaaday tiri

wg dhaadcitir caad ndimta shil dhimatay jidk ka helay babolikboolik waninkan waansiu dasiyabadala xiro saga iyo adeertaba in la xiro waa la xiraytiri waxay labadoodi sidii loo cadaabay o loo cadaadiy o loo cadaaby ay qarteen in gabadha ayagu ay dileen oo ay baabuur

walaashay ina adeertay iyo wiilkanba ay iskula soo heshiiyeen in aniga lacagta hantida hooyada aabahay lala wareego oo labadoodi ku fadhiistaan maadaama gabadhan ciil ay uqabtay aabaha mark nink ay jlyjeclsaburliksid abad xabi kuqa qof dileen anigina dib dambewaay tiri gabadhii iyguma aysan imaan ayadoo reere aakireed ah waxaan bacda shidda watacabgalay tiri nololkaala arag ah hantidii aabehe iywsuqorqoreen waaaan ka masaxda halkaasa jeclaa qisadi inakusoo gabagabeeyo waxaa noosoo wadaa qis masemaseer waatr mamagato wau bdltrmineynya maanagtadaaddminynndibawaxaadhaay qisadaaan soowadaa والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته